مدحوينها دولت جوبلتك بنتلان عبد الرحمن الشيخ محمد محمود فرولي ايا مانتي وحاو كسو عم ببحي او كيمي سيجي وفتي او هجامين ايو مجالا مدح ذا دولت جوبلتك بنتلان اي كروي عبد الناصر ياسين سلاد ايا نوفا فاهنية مدحوينها بنتلان عبد الرحمن محمد محمود فرولي وحا سفر كيسكو اللي يحبنا كتر سنة قلها وسيردا يا حفيزك مدح تويدا وحنا وكسي سوغوتي جرون كدياردها كلياشا معمول كبنتلان مدحوينها انتو سنكدو فينجر وحا ورباهن تا كلها اللي جرونكا سوى كور هما يسعد الكيسا مدح ما انت سنة عركتان واللوفي يعني وفد دور بسعودة وحانو القاري ان دي الهي انو تلك كينيا وحانو وسكي بدونا دي الله انو دوردها كلا ودرسكا وادو بتينو سفر هذا بريور وانو بنان جرين وحانو وي هدي gudaakiri laga ma shaqeeyo dalka shaqadii gudaakiri ma taale dibadana waa taala hadda si muddo 12 bilood ku dhow wadanka kama aan bixin mar aan taasi gaaray maalmo ahaa mooyee maanta kale safarkaas laftigiisa muddo badan noqon mooy maqnaanayno hadii aan la idmo hawlo badan baa jira gudaha muddadaas 12 bilood aan hawlahaas ma ku mashquulsanayn dadka gudihiisa amnigiisa dhaqaalaha dhibaatooyin soo soo saareen lacag jishinka markay khalqashay saxiideedii iyo waxaas ku mashquulsanayn iyo xisaabtii iyo nidaam xisaabta badan haddana arrimaha soomaaliya iyo nabadgelyada gobolka iyo danaha bulmaan inta badbada aan u aadaynaa safarka aan noqon doonaa habana farool lama sheegin cidda uu kula kulmayo kenya laakiin wararka qaar ayaa sheegaya inuu socdaalkiisu qayb ka yahay arrimaha jubbooyinka dhinaca kalena waxa uu la dardaarmay bulshada reer puntland ilaahay waxaan ka rajaynayaa anagoo nabada idinkoo nabada inuu isku soo keen cisho magaa jilaala jira roobkii qaybta sidamay waatii la waayey ilaahay inuu raxmadiisa ina siiyo dhibaatadana ina ka yareeyo dhulkeen waa dhul qallayla miyigu waa cadda guri way taagayaan laakiin waa baqsan yihiin laakiin in loo toogayo waxaa kaloo ugu weyna waxa weeye nabadgelyada in dalka nabadgelyadiisa laga wada shaqeeyo ayaa dadku la dardaarmaya qasudayaalna waaye maayo weligood waa jireen wadana waa jiri doonaan kuliba markii soomaaliya waxnuun ay jirjiraan halaka waa ku badan yihiin wax dhoc ka yeer waxaan anugu waagahay alliyara ay u naqeenay waa iska jirjira marka in aan qofkii khalkhal wada iyo ciddii khalkhal wada aan midna maslaxada dalka loogu nuglayn ayaa kula dardaarmaya dadka dadkeenu waa midaysan yahay ammaankeenuna guud ahaan waa fiican yahay kan shakhsiyaadana hadda ilaahay waa qofu ma nabadgelin kara wali bini aadam weligii meelu jooga o dhibaato iska jooga hadda waxaan ilaahay ka rajaynayaa inagoo nabada ilaahay soo keen cisho idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad aad nabadii safarka madaxweynaha ayaa qaadan doona muddo 2 isbuuc ah oo uu ku marayo dalal dhowr oo geeska Afrika Cabdinaasir Yasiin Somali Channel Garowe